madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan dhiirigelinaha la qaatay ciyaartoyda kubadda cagta ee Hirshabeelle ku matalaysa tartanka dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka furmaya. Axmed Cumar Muuye ayaa warkana inoo haya. Kulankan cashada iyo dhiirigelinta ee loo sameeyey ciyaaryahanada kubadda cagta ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, maamul ku xigeenka dekedda Muqdisho, Nadir Maalin Soomaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadda ay socotay, waxay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ciyaaryahanada ay u jeedeen hadallo dhiirigelin ah sidii ay u hanan lahaayeen koobka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Jeenyo oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay ciyaaryahanada Hirshabeelle dadaalada ay sameeyeen intuu tababarku u socday. Runtii wax badan, juhdi badan waxaa mahad u celinaa ciyaartoyda soo dhabar adeegay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha gobolkan. Waxaan ugu mahad celinaa waxyaalihii ee nagala shaqeeyeen muddada 3 bilood aan ku xareysneen, waxaan soo marnayna dib uguma noqoneyna, horaa u soconeyna. Guddoomi ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u rajeeyay dhalinyarada kubadda cagta Hirshabeelle inay ku guuleystaan koobkaas. Annagana waxaan rajaynaynaa maadaama madaxweynaha noogu weynahay, noogu weynyahay meesha halka fadhino, annagana guddoomi ku xigeenka baarlamaanka, madaxda gobolka ay joogabada gobol ay joogaan, waxaan leeyahay caawa farxad ba adinkan idinta lafsadiina qiimo weyn in laydin siiyey, in wuxuu ahaa laydinka doonayo inaad guushii mataqaan Hirshabeelle soo dhalisaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad muxuu koobkii dahabka ahaa inoo keeni doontaan insha allahu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ku booriyey dhalinyarada Hirshabeelle in tartanka koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay guulo la taaban kara kasoo hooyaan. Waxaad ka soo qaadaysaan insha allahu tacaala guul ah inaad tusaale u noqotaan dhalinyarada yaryar ee tuulooyinka iyo degmooyinka Hirshabeelle oo ay kor idiin fiiriyaan oo ay magacyadiinna bartaan oo ay Facebookyada idinkala saaxiibaan oy tusaale ahaan idii daba socdaan. Waxaad ka soo qaadi doontaan guush ah inaad degaanadiinnii ku soo noqotaan macallimiin iyo tusaale aad u noqotaan dhallinyaradaas idii sugaysa, qaybna aad ka qaadataan sidii loogu soo celin lahaa jidka wanaagsan. Waxaad ka soo qaadi doontaan insha allahu tacaala guusha ah koobka ciyaaraha maamul goboleedyada 2017. Waxaad ogsoon tihiin annagu waxaan nahay maamul curduna hadda dhashay, waxyaalo kaloo fara badan oo culaysyahu ay jireen ma aydaan helin daryeelkii iyo qalabkii iyo tababarkii iyo taakulayntii aad u baahneedeen. Idinkoo intaasoo dhibaata ku soo dhabar adeegay, haddii meeshaan aad soo gaarteen, waxaa hubaala in haddii intaas aad heshaan meel ka fiican oo lagu faano aad gaari doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelinaysa sanadkii 2aad ee tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.